qoraal wada jir ah oo goordhow ka soo baxay xubnaha mucaaradka soomaaliya ayaa si adag waxay uga hadleen muddokorarsiga iyo warmurtiyeedka goordhow ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran waxaan si adag u cambaaraynaynaa go'aanka muddokorarsiga sharcidarrada ah ee qaar ka mid ah xubnaha golaha wadatashiga qaran ay u sameeyeen dowlad goboleedyada qaybta ka ah shirka go'aankan waxa uu dalka u horseedi karaa qalqal amni iyo mid xasilowni daro siyaasadeed waxaana uu halis ku yahay geedi socodka dhismaha nabadda iyo dawladnimada soomaaliya waxaan hadda shacabka soomaaliyeed iyo beesha caalamka u caddaynaynaa in aan marna aqbali doonin nooc kasta oo mudokororsi ah dawladnimada soomaaliya waxay ku dhisan tahay dastuurka federaalka ah oo sharci siinaya in baarlamaanka dowlad goboleedyada uu soo saaro sharciga doorashooyinka labada heer ee deegaan iyo dowlad goboleed maamulkanu dhiso guddi madax bannaan oo qabta doorashooyinka labada heer ee dowlad goboleed waxaan bogaadinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed madoobe oo iska diiday mudokorosiga una jihaystay in maamulkiisu uu qabto doorashada jubbaland waxaan ugu baaqaynaa in doorashadaasi noqoto mid xor iyo xalaal ah waxaana ugu baaqaynaa madaxda dowlad goboleedyada galmudug hirshabeelle iyo koonfur galbeed in ay ka waantoowaan muddo kordhinta iskuna dayaan in ay qabtaan doorashooyinka dowlad goboleedyada waxaan ka digaynaa baarlamaanka federaalk soomaaliya inay meel mariyaan sharciga ka hor imaanaya dastuurka kala dhantaalaya midnimada iyo wadajirka dalka iyo in muddo kordhin sharci darraa ah loo adeegsado hana siyaasadeed iyo mid shakhsi waa in baarlamaanku uu ka waantoobaa adeegsadaa waaya aragnimadiisa kana dheeraadaa qalqal siyaasadeed oo dalkan uu galo waxa ayaan darra ah in madaxweynaha loo doortay ilaalinta dastuurka iyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda uu ku tuhumanayo dastuurka kuna howlan yahay kala qaybinta dalka iyo kala irdhida bulshada soomaaliyeed waxaana caddaynaynaa in aysan jirin qolo go-aan keliya ka gaari karta masiirka iyo dawladnimada soomaaliya waxaan mar kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud kaga digaynaa halista muddo korosigu uu leeyahay iyo in jid iyo jihatoona dalkan loo horseedo waxaana ugu baaqaynaa in dhalanteedka dhinac uu iska dhigo garashadana uu usoo laabto muujyana xilkasnimo iyo qaangaarnimo siyaasadeed ayaa lagu yidhi quraal wadajir ah oo ka soo baxay shariif sheekh axmed xasan cali khayre iyo sidoo kale cabdiraxmaan cabdishakur warsame khadar cabdiraiin ibraahim shabeelle t v muqdisho انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر اه او حواريه سويا هاي لابعتن ميغا بايتس بير سكن اينا لسو عدان رسيف رأي كجران انكبضان افر كون او كنال يبقو دقيقة او اه كو البلاشة البلاجه